السلام عليكم صومالي الملك ستادروك تنواني سلامي مانتا فيديو غاني دوبي و فيديو غاني توسيو الابتان دالبضي معان باكو جرا عشرنا وان كرين دونا المهاجر نعم تدي سنة وان ديارين دونا دبلن بادوني انتا توسو فيديو غير كلاسة نعم تدي سو دياريو سو وكاس مانتا فيديو غوا فيديو بس مالين نولا شيدا سو دوو ان داوا شوان waxaan doonayaa inaan soo toobkan aan ka soo iibsaday Zara adey wili hayoon wani soo dhigay link inshaallah but I really like it burgundy with green markasta way isla soo baxaan but yeah waxay ii imaaday this box from Salam Fashion waxwayan hijab aan dalbaday A gift from Inantan and Toronto. Although Mississauga, I think. Anyways, Canada. That jokes about the bunker. Ta wani so digi dona information ka. So makas wani furi. Sorry for the background. Bibigi kahit ang joke. Anyways, so adiga dora na yah mix kasi jab ka donesti. And Inantan wani so bubasa. Very nice package. I love it. So what color reaction dorte? So a Salam Fashion. This is all the socials. One is so digi dona description box inshallah, the link and everything. But Instagram ka bago kore karta. She has a store on Instagram. So bal kana wahan dona intan hijab yu wahan hijab ken, balakin wahan pin kani mallet wahan magnet. So that pin can now do hijab kaga badan ka wa pinless so can you want hijab in dona inshallah wa eeg dona si hijab kaga hayo but yeah wa kuwan color reaction dortay this is a blue wan gashan dona isku hijab in dona of course kana wa pink kana wa nude color another nude color another nude color but like beige udo but this one is actually ka I find this color very pretty, mashallah. But inshallah, not one footy once go eggy. So this is how it looks like. Thank you so much, Salam Fashion. I'm here to say a steamer can and dalbadi from Amazon. One is hijabini. One is shigidona su saada du fi ayin hai. Yo, kana wan tijabina ya. Waxa weeyaan 24 gold peel off mask. So, yeah, love the man tijabin ani sheegi doona inshaallah. So, do sabaha. So, maanta waxaan dalbaday xaleerada keto macmacaan oo keto ah low carb. Hadda aro waa magaatina gashid inoo kani waa dalbadi kartaa $50 baa laga siiyey soo ani ku sawir suu eeyahay it looks good so kani waxa weeyaan waxaa u marayaa cheesecake inanta waxaan kiri ii dooro so that's very good so kani waa cheesecake kani waxa weeyaan nanaimo I think Love a cheesecake, more Nanaimo, kana wahayan pecan, what do we call pecan tart or pie, pecan pie, kana wahayan lemon cake, kana wahayan a muffin. Oh my god, I'm so happy. So wahayan in total, taban.
for 10 taban ma'ma'an shan $7. So waxaan u dalbaday because officially waxa iga dhacay 23 pounds ama taban kilo iga dhacay. So imika ma cheat garanayo because waxaan oran waa keto friendly bakeryga ma ka siibsaday adda arwa gashid ama gatino. Waan soo dhigay linka, waa ka iibsan kartiin, waa macaan alaabteeda. Waxaan ka helay mix box isoo waxay cheesecake baan doonay, so cheesecake way kusoo dartay, so that's amazing. Waakas amazing, I love it. Yay! So imika waxaan bilaabaynaa cashadii. Cashadeedu waa casho aad iyo aad u fudud, xagana waa kan salmon. Waxaan bas marshay seasoning, waxaad doontiin baa marin kartiin air fryer kan aad iyo aad baan jecel yahay. Description box waa nii soo dhigi doonaa adaad doonaysata iibsatiin. But wax kastaan ku kariyaa, quraac, qado, casho, wax kasta, waa very convenient. So waa ka salmonkii air fryer kan gashay, xawaashkan xagaa baan dhan maqdaarka dhan baan u sauteynayaa. Sun biku soo baxay, amazing, so juicy, mashallah, I love my air fryer. So waka cashadu, casha aadi aad u fudud weyaan oo caafimaad badan. Imikana bis waxaan tusi doonaa cuntada ilmaheega yar sidaan u kariyo, iyo waxaan tusi doonaana quraac iyo casho. So imika bis waxaan tusayaa waxaa u karin kartiin quraacda, xagan waxaa green peas, xagaas waxa weeyaan carrots, waxaana maanta laakiin waxaana butternut squash, because butternut squashka aad buu jecel yahay, iyo wuxuuna jecel yahay sweet potato-ga. So labadaba maanta waxaan waxaananaa butternut squash. So anigu adee tahay khudaar baraf sida kali oo kale ah, waan nacay intaan biyo ku fixiyo because nafaqada oo dhan biyuhu way raacdaa. Markaas waxaan steam gareeyaa. Balkan waa steamer, waxaan ka soo iibsaday IKEA, malaha wuxuu ahaa $1. Saaba untu dhiga biyo yar oosta lagu oos dhigaa, saab markuu faxayo biyaha ma taabsanayo, biyuhu ma taabsanayo maxaa la dhahaa butternut squashka. Bas xaggan waxaan tusayaa malaabtan ku guri doono quraacdiisa, kani waxa baby bullets oo Amazon storefront kay ku jira, laakiin waan soo dhigi doonaana description box-ka. Kanna waxa weyaan ula socda baby bullets-ka adaad doonaysiin inta naga harta, waxaa barafka ku xirin kartiin. So waakaas bas waxaan tusayaa mashiinka isticmaalayo. Very, very, very easy quraac weyaan. So imika bas waxaan sugayaa mintu diyaar noqdo butternut squashku. Waa kan biyima taabsan una karsaman, amazing. Imika saas marka u karisii nafaqada oo dhan wuu ku harayaa, adi kale nafaqada waxay raacasaa biyaha. So waakaas uu karsamay. Imikana waxaan ku gurayaa baby bullet-ka inyar inyar. Consistency kolkol wuxuu iga noqdaa biyo biyo. Haduu biyo biyo iga noqdo, queer berry iyo butternut squash. Haddaa haysiinna caanihiina iska dashutiin breast milk, kaa ku daraa intaa biyo ku dari lahayn. Anu ma hayo markaa biyo spring water umaan ku daraa. So waakaas saas baba u fududahay quraacdiisa. Todobaadkii kolbaan waxayaa sidan oo inta iga hartana 3 ciishoodna adoo 6 ciishood baan diyaarinay, 3 ciishood glaserkan ku xiranay, 3 kalena barafkan ku xirayaa, oo waan soo saaraa habeenka soo saaraa markaa barafka ka dhici. So waa kan sidan baa umru daqayaa. Very easy. Waa iibsan kartiin kolleyba already made food iyalka bebega waa la iibiyaa oo organic, laakiin waxaa u nacaa kuwa la iibiyo macaan, aad iyo aad xoog macaan bay u yihiin, mooyaan waxa macaan ka dhiga. Anu laakiin waxaan ka ilaaliyaa waxa xoogu macaan because waxaan doonayaa intuu carabkiisu qabsado cuntada caadiga. Macmacaanku waa addictive, so waxaan isku tijaabiyaa, adoo isku qasbaa inta anu waxay cuntadiisa insha Allah. So waakan bas imika baalada yar baan ku gurayaa. Imika waa 7 bilood, uu yar weynaaday, markaas 2 caynkanaa siiyaa quraac, qado iyo casho. Xabad kuma dhargo,
markaas mashaallah laba cayn kana siya kolleyba mar dhowa intaan soo iibsadaa aanad container yaro oo kir win kani but kwan baan ku bilaabay markuu 4 bilood ahaa so waa kastaa baa u xireynaysaa kwan oo dhan sawirkasin baby bilood kala socdaan laakiin kuwa kale extra da u baahan tihiin amazon storefrontkay ku jira waana u soo iibiyey because intan kolleyba waxbeen 3 bishood oo mid la subaxdii wuxuu cunaa 2 cayn kana markaas anu waxaan u baahan yahay wax ihaynaya 7 wax gaaraya so waa kaas sidan baa undhigay so near to say a smiley face ka kana waxaan tusayaa cashadiisii ama qadadiisii soo xaggan waxaan u yar fixiyay digaagad iyo iro butterna waan ugu biiriyay xaggana waxa weeyaan chicken broth organic oo kaso ka soo iibsado iro milixna waan ku daraa soo waa kaas iminka waa 7 bilood soo ana waxaan u bilaabay chickenka markuu ahaa 6 bilood proteinka 6 bilood baan bilaabay soo iminka waa kaas saabu igu soo baxay kolleyba in yaro biyo waa ku biirin kartiin but anu saas consistent cayinkaas uu jecel yahay soo waa kaas kana waxa weeyaan 3 bishood oo kale intana glaaseerka barafka in ku dhex ridi doonaa inta kalena waxaa frigiteerkan ku dhex ridi doonaa muuskana waa snackiisii saas waan smash kareya intaaba way ku dhan tahayba hadaad doon sidaan nii duubo videoya kale ilmaha yar cuntadiisa ii soo sheega comment sectionka inshaallah waan ii soo biirin doonaa waxaan rajaynaya inta videoguna cajabisay inshaallah waa noo ahadda macasalaama.